كسو دواد داو ديال وراركي يقدم بي لاسعانوت قدبدا داون دونتان وحا كمدا ورمرتيات كسو بحي اسمادا داقن كا اما قراها ساري اي اساسي اي قرا جامع وقوه رأيو اي ريالي قرنت لوغو دري حاسان شيخ محمود مدنا وحان كلاها دليا او اناقا نفتك ايدا عن كل ريالي قرن ايا داو ضياشا او هوري انو قسو قد بني عد كسو بحي قرا جامع قراد علي او هوري dawladda federaalka loogu dhaliilay iyadana wax baan ka oran doonaa haduu eebeydmo oo dhageystayaasha yaa si toos ah ula hadli doona kadib dagaalkii maalinka hor ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool Muuse Biixi wuxuu codsi u dirsaday Ismaaciil Cumar Geelle mar labaad Ismaaciil Cumar Geellena wuxuu soo diray hub iyo ciidamo iyo waliba agab caafimaad oo la garab istaagayo ciidamada nimanka argagixisada ee duulanka ku soo qaaday magaalada Laascaanood إسماعيل عمر قيل ده كدي سبي قادتي ده جورا وحي قادتي إريتريا قادتي لولكي سبي إريتريا قادتي شعب كي سعي سيبا لوحا سوقا يا قلبيات قبل كا سيتي إيه دولة ديگان كا كوركيس لوحا سوقا يا أو عنفر أو لبين مليانا أي حسوقا يسا شانسانو أو حسوقا أو ويلال دارو ده أي كود ديمان حيان أو مالين والبطاتك دفاعها يا أيهين ضد دارو ده إساقنا daarood buu hub iyo waxa weeye dhaqaale iyo agab caafimaad oo ku soo dadgroyno u leeyahay waan kula dagaalamayna Ismaaciil Cumar Geelle marka mid baan leeyahay qodobadaasi ayaan si fiican u dul istaagi doonaa haduu eebeyd meed daawad iyo muqaalka la xaro shargareeyo oo la wadaaga saaxiibadina aragtidina nagu reebay qaybta commentiga mar waliba waxaan xusuusinaa like tahay maamina waxa badda cadawga insha Allah taala golaha sare ee ismada dhaqanka SSC war murtiyad bay maanta warqaday soo saareen oo dhowr qodob ka kooban dhamaantood waxaa lagu raali gelinayay dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaana laga raali gelinayay hadalkii garaa jaamac uu ka jeediyay munaasabadii Nairobi ka dhacday toddobaad ka hor uu yiri dawladda federaalku waxay raali ka tahay duqeynta Laascaanood duqeynta Laascaanood ayay raali ka tahay hadalka horta weeye hadalka laga raali gelinayo dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaan leeyahay دولت فتر آلكو إن إيسان لاس عانود يدو دقين إن إيوال لغا إن إيسان إيادو تلاس عانود إن مدافع كو غراء إن إيوال لغران إيي إن إيسان إيدا ما أصو ديرين وال لأرك إيي هرين وانو شاقي وحا هذا الكا غراء جامع ويجري وحايا هاي دولت فتر آلكو وحاي غرالي غرين إيسا ظلمي وده إيا ننكي لغا ظلمي إي أي غرالي غرين إيسا ها كد ديسو مركو أو قفك ظلمي قوضه ayada labaduba madaxweyne u ahe gacanta ha qabato oo ha xakamayso oo ha garab istaagto ninka la dulmiyay hadalka horta garaadku taas uu dhacayay laakiin dawladda federaalku haday dibsatay haday hadalkaas miisaankiisu culaysiyay haduu dhibaato ku keenay oo laga raali geliyay ma xumo annagana waxaan raali gelinaynaa shacabka aan u jeedinay sababtoo ah anagu afka garaadka iyo wixii ka soo baxay iyo halganka Laascaanood waxa ka soo baxo ayaan tabinay waxaan rabaa markay anagana shacabka halkan ka raali gelinno dhahno war hadalku saas u socday ismada iyo golaha anaga sarana raali gelin bay bixiyeen kuwiina dhageystay anagana raali gelinayna kuwiina dhageystay ee anaga aan u gudbinay ayagana waa ka raali gelinayna halganka ayaana muhiim ah dawladda federaalka doorka loo idmay iyo doorka laga rabay iyo waxa weeye garaadada iyo golaha sare ee ismada dhaqanka codsiga ay ka codsadeen in dawladdu ay garab istaagto halganka iyo midnimada ummada Soomaaliyeed iyo dawlka dawlad federaalnimo ayaa dhageystaha iyo shacabka Soomaaliyeed iyagana laga rabaa inay garab istaagaan midnimada Soomaaliyeed isku duubnida Soomaaliyeed iyo waxa weeye in Soomaaliya oo mid ah ay cagaheeda dib ugu istaagto 32 sano ayaan kala soconay oo qoys walba dawlad gaar ahaa anagana marka dhageystayaasheenii xilliga garaa jaamac codkiisii iyo ismada dhaqanka aan gudbinay waxaan leenahay midnimada ummada Soomaaliyeed aan ka wada qayb qaadano ninka midnimada diidan aan iska qabano ninka dulmiga wada aan qabano ninka argagixisada taageeraya aan qabano ninka isaga argagixisada naftarkeeda aan gacan dira ku qabano iska celino anagana intaasaan dhageystayaasheenna leenahay ta kale guud ahaan halkankii Laascaanood meeshii ugu fiicnayd ayuu marahayaa dagaal ma dhicin saacadii la soo dhaafay jawiga magaalada Laascaanood waa jawi degan buu maanta ahaa xaaladda guud ahaanna way degan tahay nimankii argagixisada SNM-na hub urursi bay wadaan duulaan ayay soo abaabulayaan kulli guuleysan ma hayaane waxaa
إن سيدي عدد واحد تدبر بين نستان حلقة ودقال وحوية اللقوقة أول تشبيو تدبر بين السنة ينبه هذا كجيران ميدا روسي يعني روسي بكجيران إن شاء الله تعالى وحنا رجينا هالكن كاس إن جورنو لصو أفجاري دونو كوحاس أركك حسدا إدولان كقوة سوق هذه وحين لنا هيدا مان ومضى مسلمين تا يس جارهان صومالي دا من مضى جعل إسكرب استاكتي هالكن كلاس عانوت iyo halganka looga soo horjeedo kooxaha askarwarista ee argagixisa taageerka ee Soomaaliland waxaan u rajaynaynaa in aan ka guuleysano gorow oo si gobnimo leh si sharaf leh ummada Soomaaliyeed oo isku xiran oo dawlado kale ahayn oo maamul goboleedyo ah oo hal dawlad federaal leh inaan marun aragno insha Allah ta'ala SSC oo ayada naftirkeeda dawladda ayaa ayadana rajaynaynaa gorow midnimada ha lagu dadaalo guul iyo gobnimo ayaan leenahay een dagaal maalin ka hor ka dhacay duuleedka la saanood waxa uu noqday dagaaladii ugu hadal haynta badnaa ayuu horta dagaalka noqday wuxuu sidoo kale tan noqday dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee nimanka argagixisada ee SLM soo gaaro boqolaal ayay kor u dhaafayaan dhaawacyada maalintaas ay ka dhaawacantay isbitaaladii Hargeysa burco dhaawacyo aad u badan baa yaala dhaqaalana looma hayo oo dhaawacyadaasi lagu geeyo isbitaalada dalka ka baxsan nimankii argagixisada ee SLM ee musabbixii ugu horeeyay codsibay u direen Ismaaciil Umar Geelebay codsi u dirsadeen degdeg ah oo lagaga codsaday in dhaawacyadaasi garab lagu siiyo agab caafimaad iyo dhaqaatiir iyo waliba ciidamo ee ciidamadan u tababara oo xaga shaxda dagaalka lagu soo afjarahayo in uu u soo diro Ismaaciil Umar Geele saacadihii la soo dhaafay halkaasii waxa uu keenay dhaqaatiir iyo agab caafimaad oo fara badan waxay dhanka kale xuguu sheegayaan in ay saraakiilsa sare soo gaareen maadaama toddoba bilood dagaalkii la saacanood ka socday nimanka ay ku jabeen oo hal guul aysan ka gaarin oo dhimashadoodu ay badatay oo dhaawacoodu u batay oo guldaradoodu ay badatay saraakiil bal shaxda dagaalka tustab waa la yiri yaa la sheegay inuu soo diray oo soo gaaray magaalada Hargeysa Burco saldhigyada waaweyn ee Burco ayayna ciidamada saraakiisha ku soo horreeyay bali Ismaaciil Umar Geele markaa midda aan leeyahay Ismaaciil Umar Geelaan rabaa inaan si toos ah loo gaarsiiyo dhanbaalkan oo waliba luuqa loogu diro Ismaaciil Umar Geelow dhulkii aad lahayd Eritrea ka qaadatay Eritrea qaadatay dhulkaad adigu lahayd waa la dagaalamay weeyday xoog baa lagaaga qaatay Itoobiyaana duulaan bay hadda kugu soo qaadayo dekedi dajuura oo markii horeba manafacaad aadan ku qabin oo 70% Itoobiya qaadanaysay ayaa hadana hadda lala wareegay oo Itoobiya la wareegtay ciidamada badda iyo maraakiibta Itoobiya ay soo gadatay baddaaday u soo gadatay gudahaadi waxa weeye xisbiyada mucaaradka iyo dadka shacabka ah waad qancin laadahay oo afad ku qancisaad laadahay oo nin ceebaysan baa tahay oo dalkana horumarna u horseedin baa tahay shacabkii ciise ee galbeedka city degahayay ee adiga canfar iyo Itoobiya u dhaxeeyay shan sano xasuuq toos lagu wadaa oo la barakicinaya degmooyinka dadkaadu ay lahaayeen ee dawladda deegaanka ay wax kaga qaadanayeen waa laga qaatay oo canfar baa ka qaadatay dadkaadi baa maalin walba la leenaya qoyskaadi baa maalin walba la leenaya ee adiga ciise kula ahaa markaad irir Soomaali u gurmato ciisana aad ka jeedsato sumcad ma ku yeelanaysaa bulshadaada dhexdeeda kuma yeelanaysid sumcad kuma aha waxa weeye nafti teeda keenta ayaa tu walaal ku darta taadi baad keeni weyday shacabkaadi baa la leenayaa dhulkaadi baa xoog loo haystaa waxba gacankuugu ma jiro arbaa waxaad rabtaa inaad irir Soomaali aad ku gurmato shacabka shacabka dadkaada difaacahaya ayaad rabtaa inaad hub waxa weeye aad lugula dagaalama aad bixiso dadkaadi baa la difaacahaya oo daaro difaacahaya galbeedka gobolka city waxa ku dhamaanaya rag ogaadeen weeye waxa difaacaya ogaadeen weeye saraakiisha ku dhamaanaysa ogaadeen weeye adigana waxa doonaysaa inaad waxa weeye muusabbiixi aad ugu soo gurmato irir Soomaali oo dhaawaca dulmiga ku soo dhaawacmay ee duulaanka khaldan qaaday ee dad guryahooda ku duulay ayaad rabtaa inaad u daaweyso saraakiil ciidamo u tababartan aad u keento shaxdi dagaalka dajinaysa adigana qoyskaadi iyo guryahaadi oo olol ahaa lagu difaacayo oo daarood ku difaacaya nasab inaad ahayn horta taasa cadeynaysa nasab inaad ahayn taasa cadeynaysa guulka gaari may sidee dhulkaada difaaco dhulkaada difaac kaga baahan Ismaaciil Umar Geele intaas aan ku dhaafayaa